qolyaha wax sheeg sheega waxbay qorqoraan walaashalay aan ku arkay meela duraatiyo balaaya sheegaan waxaan jirin bay sheegaan waxaan maqlayay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo baaisaya feed baa la iskala daalay waa la kala kacay waxbaa dowladaa la dhisayaa waa la isku diiday waxba kama jiraan waxaa waxba kama jiraan badiin sheegayna weliba waxa fiican inay xishoodaan kuwa waxyaabaha anu ma kala aqaan ma ogtahay qolyaha soo qorqora inaan reer Puntland wixii waxaa sheegaa inaanay waxooda dhagaysan oo mar dambe fiirinba lagu ganaaxo inaan la eegin waayo qof dee wax beena oo aan jirin sheegay oo la ogyahay wuxuu in aan dee laba eegin oo la baara layskareeyo ayuu marka waxba kama jiraan waxalaala wax ka jiraan ma jiraan hawshu waktigana haddaan idiin sheega waa wakti hadda wax la taataabto la innagi baaba iska yaabano hadda baryaynu ku jiraa iyo taxadir iyo kala orod iyo adduunkiio iska waxaysan marka xilligeed maaha waxba kama jiraan hadday timaadona annagu waxba isku khilaafi mayno sidaanu horeba maxay tahay howlaha iyaga u wada dhammaysan jirnay baanu u wada dhammaysanaynaa.